مايركا مجالدة برعو عبد الرساق إبراهيم عبدي يسدوها وزارة دور مرينة عافمات كقبل كتقدر دكتور محمد يوسف جامع وقاريد ديغان كاقية ملاسي قبل كتقدر أيال كاسي وحاي كردق حدقين مسوليين تا يوضياشي وحقرد كديغان كاسي وإسكاشن أيا لسماء حرون حنانو عافمادو أييرد دونتو ديغان كاقية ملاسي هذي عبد الرحمن يوسف دردن أيا وقهرين كور بحية لسماء حرون تاسي ودعان وحوكا كوبان ياي كونتون يا كونتون مترسكو متر marka la isku dhufto waa 2500 meter square intaan ugu tala galay in laga dhigo ama dhulka uu yeelanayo MCH ku hadu halka kolba halkay marayso ina waa la idinla socodsiinaya naqshado buuraana waan idin keenayna wadahan deynta qoladan la sugeynayna waa tiin wasaaradda caafimaadka iyo mayorka iyagii buraa dawad ku soo dhaweynayna goobtan aan ku sugnay goobtan dhagax dhignay xanaanadii haqay malaas waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan qurba joogta dadka deegaanka u dhashay duqa degmada iyo dhammaan inteeda iska kaashanaysa inaanu dhisno oo bilowno oo dhammaystirno xaruntan caafimaad loogu talagalay in dad badan oo deegaankan ku hareeraysan iyo kuwa gudaha deegaanba waxa weeyaan ay ka faa'iideen insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan hooyo dambe aana dhiigba wax u dhiman doonin insha allahu tacaala إن شاء الله تعالى. حنانا تقول هذا حقيقة ملصلة. كاسو أي حنانا وقول دويت كل كي هراء. أو دوينه برعو أم الشيخ. وتقوله هذا قديمية. مستقبل خنا وسيد كركون دوت دو إن دقمة نقطة. وحقو هراء لسان ده بدن. أو أما تقول هذا جوده هذا ما هراء لين تكون نول. إلا وحلو قياسا شم بقوله قيسين الجدران. تقوله إن هراء راه دور يا طبعاً. خب عافية ما دقمة دوا. هر سپس نه نقطه. مرکز او حس کرد قامی نت که طول ده خلی دون غربه هایی گو دل کیه گو بال کیه طول ده بچه وگه اینه آریه هودی سوگیین لعکت هودی رده سوگیین دو تنا ایش کو دایه اینه حنانو یه گو قامه هود کو سامستان تاسان آنو گونه خلی غربه نیه آنو به مر خوره باهید نان آنو کو سامینا لکین مان تنا وحی تا خد دیمانی وحی آنو کو آورد اینو آدم با اینو حنانو داشتی دیش دو شگی لاده خلیگنو آلا دیسنو آلا دم استرنو آلا دو شگه دیدن که عنت کل های نه انشالله و تعالا وأنا أقول لك أن هذا المشروع لكن أن هذا المشروع نقطة أن هذا المشروع مسؤولين أن هذا المشروع هو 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 أن أحمد المشروع هو هذا الله هو أن هذا المشروع هو أن هذا المشروع هو أن MCH كي أما حرونتي عافمات كا أي لهان لهاي تولدني وعن هالكن كسود وين إن هادان وعن هاي غير هغيوت وفت جنب بلارن إيه شرفت له إيه ماير كله إيه سدوا عافمات كله إيه إن أنت جوبل كا علي أو كسود له وعن له إن هاي كسود وادا قام فرن قلب فرن iyeen iyadu wanaagsan ku soo dhawaada mar hadaa intina asumaanta socotaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna waa soo dhaweynina haqayeen ku soo dhaweynina deegaankeeda ujeedadu waxa weeye MCH ka in ama goobta caafimaadka ee aynu dadku ku durbeeshin ama iskaashi ay ku sameeyeen in ay inoo dhagax dhigaan oo ay nala ogaadaan mas-uuliyiintana waxaan u sheegayaa maanta MCS-ka halka aanu ka dhisnay halka waxaan u malaynayaa meelaha berberaha ugu sokeysa ama sheekh iyo ahaa sheekh ha halkaana ood weyna ugu sokeysa halkaana go'da weyn baa ugu sokeysa aad iyo aad waxaan mar labaad ugu mahadnaqayaa wafdigeen inooga yimid gobolka Togdheer oo aan leeyahay ilaahay ha idinka abaal mariyo waa mas-uuliyiin mas-uuliyaddiisa rid gudanaya ragaa laakiin markii aanu la ballamaynay nin aanu mar labaad wacnay ma jiro halkaanu noo raac iyo waayahay marka dalgu xaggii wanaagsanaa buu u jeestay saaxiibkay maxamed yuusufna si gaara baan ugu mahadnaqayaa maanta waa nin dhallinyaro jaynu wax ku soo bartay saaxiib baanu nahay dee waxa weeye nasiib
بو اسنو هرينو مسؤول كنو دانكا كلي علي عاشور او كوكيلها برسابكو غوبلكا توغدر يحلبان فرحان علمي عالين تشيستو اسدوها وزاره دور مرينتا عافيمادكا غوبلكا توغدر اي مايركا مغالده برعو اي هادلكا اسكا دباقاتاي اما مغالدان حقيو ما ها مركي يغو هريساي انيماتو مركل دوانيمي او وان سو بوقدي انكاستو كلان سيدانو كلان رنتي كوسو بيغمين aniga runtii ka socdo oo ku hadlaya afka barasaabka gobolka Togdheer oo ka in madax ka xafiiska mashruucda ee gobolka waxa farxad gooni ah inaan goobjo ka ahado dhagax dhigan goobti caafimaadka ee magaaladan ee Haqayo oo baahi weyn runtii loo qabay oo aan dareemayo in ay dabooli doonto dhagax dhigaas iyo dhismahaas kadib baahi ballaaran oo deegaanka ka jirta xagga caafimaadka agnay maantana waa ayba fur oo tani ba furbaydii noqonaysa madama maayirkii dii la joogo xilibaan ahaan iyo waftigi gobolka iyo isduu caafimaadku ay joogan tan maanta aanu bilaabaynaana waa ku turbiishan ay tuuladu qaybsatay oo runtii ay ugu tala galeen in ayagu markay wax qabsadaan dadka inta badan qof wax haysta wax loogu dareen muraad kan meesho nimaa inaan idin dhagax dhigno xanaano ay dadka dadka deegaanku ay ay dhisanayaan inaan idin dhagax dhigno anaguna waxaan idin la qabannay aanu ku kaabi karno insha Allah aanu ku darno haday noqoto shaqaalaha iyo haday noqoto dawadaba iyo haday noqoto dhismaha waxaan aanu kaga qayb qaadan karnaba inaan kaga qayb qaadano insha Allah taala dadka qiyamalaas dabar uun baa joogta mana malaanay dad reer miyaan filayo dad reer magaalo aanu imid deemka yaa dabar uun baa joogtaan إن شاء الله وحبر على غيرنا هكاك يا شام مرشين إن شاء الله تعالى وأنا ندل الشقين النا وأنا ندل كسونا غنقون دون إن شاء الله مقالة تاريخية أدي برقي هورات هاي أدي برقي شب هذا هاي أدي حل لغان كدب بيسي تهايبا وميش اسم قعوين لي وديغان في عان ودلسان أنا كوي يهلا ما انت مر لبادين عني ما دو وانكو فرحسان هاي عدي سوق وانقابي سيبر رامج كحنانا دين تبدن كسو شري يا ما انت ين قوب عافي ماد ميش الله سمين ايو waxaan aad ugu xunnahay inaan anagu dhaga xasidin hena loo dhiibayo aad aan ugu xunnahay mana dhici doonto insha Allah mustaqbalka dhow wixii ka soo bilaabma arrimaha nololeed ee dadka anaga ka noqon doona magaaladana dee umaan aan maanta kaliya inaan soo xanaanada soo jeexane magaaladana inaan warbixin ku soo sameyno tan iyo kuwa kaleba bulshada baahideeda nalagooma soo warrami doona wixii ka dambeeyay laakiin anaga dadka uga warramayna marka waxaan doonayaa dadku inay dareemaan inay dadku dawlad leeyihiin maxamed matan gabalah sahan tv baxsan group of companies waa hormoodka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika baxsan group ugu kaalay dhamaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha soo dejinta raashinka qalabyada iyo nooc kasto mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba sidoo kale baxsan group of companies waxa uu ku caanyahay oo ka helaysa dhamaan ba qalabka electronicska gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha qaybta real estate-ka ee baxsan group ayaa ka helaysa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah ku xidhnow baxsan group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xiriir telefoonada hoos idin ka muuqda ballanteenu waa baxsan group of companies